رئيس الوزراء كحجين كحكومة الفدرال كصومالية مدن مهدي محمد قلاد قدر يوفتي كمديهين وسير دولها وسير داريمها الدبدة وسير كحجين كألان يرد عيارها يا قاسمها واحد عربتها وسير داريمها الدبدة ومدسد حشاكو سقنا مقالة الشرم الشيق دلك مصر حلقة سويكيقي بقليين شركة ألان يرد عالمك أيا مانتا دبقو صلابتي مقالة مقدشو رئيس الوزراء كحجين كحكومة الفدرال كصومالية مدن مهدي محمد قلاد قدر وصحافة كلها اللي كرونك دياردها آذن عبدالله آذن عدي أيا مرك أوه رئيسي أمهد عليي سفارد الصومالية مصر وحونا كوري بحيي كل مدي أولي شيء مدحوينها مصر عبد الفتاح السيسي يرئيس الوزارة دلك مصر شريف إسماعيل محمد انتي وكسقنا مقالة الشرم الشيق. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وحا مانتا فرحدو النهار نحانتي أنا يوفتي aan hoggaaminayay oo dalka Masar shaqo rasmi ah u tagay oo kamid ah wasiir dowladaha arrimaha dibadda ee wasiir xigeenka dhalinyarada iyo sportiga iyo xubno kale inaan dalkii ku soo anaga nabad qabna ku soo kuriyo noqono wax galo Nairobi aan ku kulanno iska soo raacno wasiir ducale oo hawl shaqo muhiim ah u tagay dalka Qatar Masar waxaan u tagnay anagoo matalaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaanu ka qayb galno shirweynaha dhalinyarada adduunka oo uu qabanqaabiyo kuna baaqay madaxweynaha dalka Masar Cabdul Fattah al-Sisi shirweynahaasoo lagaga hadlayay arrimo fara badan oo taabanaya dhalinyarada maadaama cududda kaliya adduunku ku xisaabtamayay dhaqaale iyo xoogga wax soo saar ay tahay waxaanu ka baranay waxyaabo badan oo innagana ina haysta inay dunida caalamka guud ahaan gaar ahaan dunida muslimka iyo dunida carabeedba ay haystaan oo ah dhibaatada argagixisada iyo dhalinyarada la qaldan ay ku hayaan caalamka guud ahaan gaar ahaan dalalkooda waxa kale oo aan ka baranay inagana tusaale ah inoo ah xiriirka ka dhexeeya waxa la yiraahdo al-irhaabka ama argagixisada iyo marka aan fursado shaqo la abuurin dhalinyarada loo abuurin la jihaynin dhalinyarada wacyigelin fiican lagu sameynin inay ka faa'iideysan karaan dad khaldan oo afkaar khaldan wata madaxweyne Sisi waa kulanay waxaanu qaadanay waqti dheer oo aanu gaar u sheekaysanay waxaan ka wada hadalnay ambaqaadista martiqaadkii rasmiga ah ee madaxweynuhu state visit-ka ah oo ku tagay iyo waxyaabihii madaxweyne Sisi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka soo heshiiyeen isla soo meel dhigeen in la sii ambaqaado madaxweyne Sisi wuxuu noo muujiyay in mar walba dowladda Masar iyo dalkiisu diyaar u yihiin in ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay gacan siiyaan taageeraan ka taageeraan xagga la dagaalanka argagixisada ka caawiyaan dhismaha ciidamka iyo amniga waxyaabo badan oo isla garteen madaxweynuhuna ay gacan naga siiyaan waxa kale oo la kulmay aniga iyo waftigeyga gubernatorka wasaaraha dalka Masar Masar waxay aad u daneynaysaa dhowr meelood oo muhiim ah in aynu iska kaashanno ay ka mid tahay inay xoolaha nool inaga qaataan beeraha ay maal gashadaan oo nagala shaqeeyaan waliba waraabka ama irrigation-ka beeraha kalluumeysiga oo ay rabaan inay ka faa'iideystaan biyaha oo ay aqoon fara badan u leeyihiin iyo tamarta waxyaabahaas oo dhan wasiir kuxigeenka dhalinyarada sportiga wuxuu la kulmay wasiirka dhalinyarada iyo sportiga dalka Masar oo iskaashiga labada dal ee dhinaca sportiga iyo isdhexgalka dhalinyarada iyo labada shacabba ay aad uga wada hadleen waxa kale oo uu wasiirka dhalinyarada iyo sportiga Masar ballan qaaday inuu ino ahaan doono wakiilkeena Jaamacatul Carab aad inoogaga ololeeya sidii dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan loola qaban lahaa marka safarkaasi wuxuu ahaa mid naajixa waxyaabo badanna ay nooga soo qabsoomeen noogana soo kordheen intaasoo kooban baan ayaan kusoo gabagabayn lahaa waa mahadsantihiin bahda saxaafadda wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Ra'iisul Wasaare ku xigeenka iyo waftiga uu hoggaaminayay ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markuu soo gabagabeeyay maalintii Khamiista shirkii dhalinyarada caalamka ee ka socday magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar Liban Cali Guled KGS TV magaalada Muqdisho ha hilmaamin subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh